Gudoomiyaha dalada musharaxiinta kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland, Sakariya Nuur Saajin, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda doorashada Soomaaliya xilligan heerka ay marayso, iyo sidoo kale diidmadii guddiyadii laisku khilaafsanaa ee doorashooyinka, maadaama gudoomiyihii Sakariya Nuur Saajin uu ahaa guddigii ugu horreeyay ee diiday guddiyadii doorashooyinka laisku khilaafsanaa, taas oo markii dambe xal waara laga gaaray, isagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rablo uu xilligan uu yahay mid hogaaminaya doorashada Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan in si isku mid ah gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa musharaxiina. Gudoomiyaha dalada musharaxiinta kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland ee midnimo, Sakariya Nuur Saajin, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliland, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahintu ay tabinaysay khilaafka ka dhexeeya xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Gudoomiyihii Sakariya Nuur Saajin ayaana sidan u sheegay warbaahinta: runtii waxa weeyaan, marka ugu horreysa anigoo ka hadlaya afka dalada midnimo, ay ku bahoobeen murashaxiinta xildhibaanada kuraasta gobollada waqooyi ee leh hanka siyaasiga. Daladani waxay ka kooban tahay garabka murashaxiinta, garabka siyaasadda, garabka dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Qaadan weynay nala damiirkaygu na siin waayey. Anagu waad ogtihiin deegaanadan kasoo jeednaa soddon sannadood inay nabad ku ledayeen oo ku naaloonayeen, in maanta gobollada waqooyi ama Soomaaliland siyaasadeedu ay noqoto waxa keliya ee maanta aan xal laga gaadhin, ee weli khilaafku uu ka aloosan yahay. Taasoo aan u aragno inaanay jirin haba yaraatee wax qabyo ka ah oo arrimahaasoo dhan hadh cad maalin cad laga heshiiyey. Damiirkaygu wuxuu na farayaa wixii aanu ka diidanay shalayto dowladda iyo mahdi guuleed, inaanu ka diidi karno cid golihii siyaasadda uu hogaaminayay Cabdi Xaashi, kuwaasoo aanu la soo halgameynay oo aanu iska kaashanay aragtidaas marka aanu arkaynay, taasoo iyadana la xalliyey lana maareeyey Soomaaliya, runtiinana laga heshiiyey qodobadii gudniga u ahaa khilaafka Soomaaliya oo dhan ay isku haysay ayay kow ka ahayd arrinta Soomaaliland. Waa la heshiiyey, gudidii waa la qaybsaday, way fadhiisatay, way istooratay, haddana khilaaf hor leh oo aan ahayn khilaaf aan xal lahayn ama aan la xalin karayn oo sabab u ah in doorasho dib u dhacdo. Taas anagu runtii anaga oo miyirkayga iimaankaygaba qabna waxaan aragnaa inaanay sax ahayn, inaanan saaxiibada iyo aanan kaga barbar dagaalami karin oo aanan taa aanan kula socon karin. Sidaa darteed maanta labada gudmadood ee gobollada waqooyi xildhibaanada xilalku ka dhammaadeen ama waqtigoodu dhammaaday, maanta murashaxiinta annagoo kale ah ee aanu jecelnahay saaxadda inay nagula tartamaan si xor ah iyo xalaal ah, Soomaalida waxaan ugu bushaaraynaynaa dalkii doorasho inuu u dhaqaaqay, doorasho inuu galay, in runtii xildhibaano cusub la doortay, xildhibaanadii horena ay murashaxiin yihiin. Hagaan baanu doonaynaa murashaxiinta doonaya kuraasta inay kooto loogu xidho, inay nala tartamaan baanu doonaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa oo aan u soo jeedinaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa inuu doorashada uu dhex ka noqdo, inaanu doorashada noogu dhiibin murashaxiin annagoo kale ah. Haddii Maxamed Cabdillaahi Farmaajaba uu ku waayey inuu doorashada maamulo iyo amnigeeda murashaxnimo awgeed, sidee bay murashaxiin kale oo iyaguba kuraastan u sharaxannahay aanu ugula tartamayaa noogu maamulaan? Deeq Macalin Chino Chekey, Zab TV, Muqdisho.